السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هالكنيوا تلفيشك عالمي جها يونيفرسال تي في حرمتي سنة حمد. سلام دان وحنو سو قرن سعدها نو كل وقت قد نجا برتين برنامج كنا تضباط لها كلنا يوح كرسي. يدو برنامج كنا تضباط لها برنامج كنا كلنا يوح كرسي. أني راه ده تضباط ولبا كل قد سيهين. يدو تضباطنا ينو كسو قادنا حق سؤاله يجوابها قون تجود هدا عن لطريق السجرين كأدت كيولي بدل كصوماليا. يا دو خلك تضباط كلنا ينو كسو قادنا موضوع حيسلة. oo saameenaya ama saameen ku yeelanaya nolosha dadweynaha Soomaaliyeed qasatan dhalinyarada Soomaalida haddii ahlaayeen kuwa jooga gudaha dalka hooyo Soomaaliya iyo dibadiisa waxaanu jecelnaa caawa mowduuceena in aynu kaga hadalno hadii eebeed waa mowduuc xiiso leh oo aynu daawadaasha jecelnahay sida Facebook iyo Twitter iyo qaybaha kala duwan ee xagga internetka aynu fikradoodii fariimahooda aynu ku wadaagnay inaanu caawa mowduuca kaga hadalno qasatan ilmaha yaryarka ee Soomaalida ee da'doodu ay ka yar tahay 18 sano ama 15 sano ee loo dhiibayo qoryaha loo isticmaalo dagaalada oo aan jecelnahay si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed baa in aynu u fiirino mowduucan waxaan jecelahay intaas intaan u gudbin inaan ku soo dhaweeyo shirkada barnaamijkeena aan caawa kulan wax korr si fudaysay hadda washaan ay hay shirkada barnaamijkeena caawa fudaysay oo aan jecelahay in aan dib ugu soo laabtaa DAB ma sidan hore u xusay caawa barnaamijku waa mid gaar ahaaneed iyadoo toddobaadna aan ku soo qaadano barnaamijkeena hadii DAB mo waa xaga fikradaha iyo waliba mowduucyo kale gadisan oo fariimaha gudahan dhalinyarada Soomaalida qasatan mowduucyo xiiso leh oo saameyn inuu ku soo qaadano inuu jecelnaa hadii eebeedmo in aynu caawa kaga hadalno si gaar ahaaneed iyo waliba si guud ahaaneed sidaan erey barnaamijkeenan oo waliba qadka isaga Skype-ka oo maqli muuqaal ahaaneed dhalinyarada nagala qayb qaadan doonaan hadii eebeedmo waynu kaga hadleyno dhibaatooyinka qaasatan ilmaha yararka ee Soomaalida iyadoo ay jiraan warbixino kala gadisan oo qaramada midoobay ay ka qortay ilaa iyo wadamo 16 gaaraya iyo jabhadaha caalamka wadamada qaarkood ka dhisan ee isticmaala ilmaha yararka ee da'doodu ay qaarkood ka yar tahay 15 sano qaarkoodna ay ka yar tahay 18 sano ee qoryaha loo dhiibo dagaaladana ka qayb qaata iyadoo Soomaaliyana ay ka mid tahay wadamada qoryaha ilmaha yararka amase caruurta da'doodu ay yar tahay loo isticmaalo jecelna caawa fikradaha iyo fariimaha daawadayaasha meel walba caalamka joogaan qaasatan dhalinyarada Soomaalida iyo weliba inta nagala qayb qaadanaysa xagga Skype-ki Facebook iyo Twitter-ka inaanu fikradaha isku dhaafsanno waxaan kaloo caawa muuqaal aanu kuga haynaa aynu tusayno ilmihii yararka ee Soomaalida ee Soomaaliya jooga ee da'doodu aad ku yar tahay ee iyagu qoryaha markaa wata waxaan sidoo kale caawa muuqaalada aan kuga haynaa sidaan hore aan kugu ballan qaadanay maadaama barnaamijkeenu yahay kulan wax kororsi aanu ku dhiirigelinno guud ahaan dhalinyarada Soomaalida meel walba joogaan waa muuqaallo caaway gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhaha Soomaalida ku nool waddanka Ingiriiska oo iyadu ku guuleysatay abaalmarinada ugu wanaagsan ee xagga waxbarashada waana jecelnahay daawadayaasha meel walba joogaan haddii ilmahaaga ama adigu aad ku guuleysatid abaalmarino wax ku oola si aan ugu dhiirigelinno bulshada inteeda kale waana ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena kulan wax kororsi waxaan jecelahay bal markaana inaan u laabto shirkada barnaamijkeena fudaysay ee daawashaan Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku halleyn karto. GSM ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyay caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeega DSL ka ee xambaara internetka, call waiting iyo waliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sareeyo. USB internet flash waa flash kaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli kara video call, live stream iyo social network. EVC Blast waa lacagtaada ku qaada mobilkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming adeega wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kasta oo aad joogto gobol degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir hal eber hal way hay aad iyo aad u mahadsanyihiin shirkadda barnaamijkeena caawa kulan wax kororsi fudaysay oo aan leenahay waad mahadsantihiin iyadoo sidaan hore in kugu sheegana ay qadadka iminkay soo buuxsameen qaybta hoose ee barnaamijka shaashadda imidka ka daawanaysid inaad ka arki kartid xagga twitter-ka iyo weliba qaybaha kale ee barnaamijka lagala soo xiriir hadday ahaaleed xagga facebook iyo weliba skype-ka oo maqli muuqaal ahaana iyadoo xagga skype-kan uu ku qoran yahay qaybta hoose shaashadda kulan iyo wax kororsi sidoo kalena aad arki kartid twitter-keena aad asxaafo fariimaha si toosa aad noogu soo gudbi kartiin haddii ay beedmo waxaan jecelahay bal markaana inaan qadadka u furo xagga iskaabka maqli muuqaal ahaaneed daawadayaasha meel walba caalamka joogaan si ay fikradooda kala gadisan caawa ay ugu daraan barnaamijkeena qaasatan mowduuceena ku saabsan dhalinyarada Soomaalida ee da'doodu aad u yar tahay qaarkoodna ay ka yar yihiin sida warbixinada qaramada midoobay caawa inaynu jecelnahay ay ka qortay Soomaaliya 18 sano ay ka yihiin da'dooda aynu jecelna muuqaalada qaarkoodna in la wadaagno bal markaana qadka ugu horreeya ee xagga iskaabka maqli muuqaal ahaaneed ee barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaya halo asalaamu calaykum wa alaykum salaam walaalow fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddanka aad joogtid
saaxiib magacay waa cabdifitaa maxamed xasan waxaan joogaa magaalada nambula ee dalka mozambiq cabdifitaax oo jooga waddanka mozambiq mozambiq baa tiri soomaaha haha mozambiq cabdifitaax ilaa iyo imika kuma aragno waan filayaa in ay lagu wanaagsan yahay mozambiq si fiican ma aragtid ma imikaan si wanaagsan ku aragnaa aad baa u mahadsan tahay sidee lagu yahay mozambiq khaasatan waynu ku aragnaa si wanaagsan baynu ku aragnaa sidee lagu yahay mozambiq khaasatan dhinacaad adigu ka joogtid codkaaga waxaa yidhi wiyar saaxiib waa yahay waa cabdifitaax oo jooga waddanka mozambiq qaaradda afrika imikana qadka si toosa ugu jira waan filayaa cabdifitaax inaa imikana maqashid waa yahay waxaan jeclahay haddii aa imikii maqashid in aad fikirkaaga aad ka dhiibatid dhalinyarada soomaalida khaasatan caruurta soomaalida da-dooda aadka u yartahay qaarkood ay ka yaryihiin 15 sano qaarkoodna 18 sano ee qoryaha loo dhiibo ee ka qayb qaata dagaalada sidii looga badbaadin lahaa iyo weliba guud ahaan fikirkaaga ku saabsan dhibaatooyinkaas waxaa keeni kara iyo weliba waxaad adigu ka qabtid cabdifitaax saaxiib marka hore horta waa mahadsantiin dhammaan shaqaalaha iyo warbaahinta maxalla universal marka labaad adigoo maxamed saaf aada mahadsan tahay waxaan dhihi lahaa horta ayirta u kalifa waalidiintooda haddaysan ilmaha si fiican daryeelin ilmaha bas waa wixii hortooda ay qabanayaan laakiin waalidiinta hadday waalidi fiican yihiin oo ilmahooda meeshay aadayaan iyo meeshay u baxayaan markay guri imaadaan ay ka warhayaan ilmaha markaas waa way fanaanay ilmaha ma aadayan laakiin hadday waalidku usan ilmaha daryeelin waayo cabdifitaax qaramada midoobay warbixino kala gedisan oo qorto qaar ka mid a aan ku hayo waraaqahooda aan ku hayo iminka gacanta oo ka hadlaya arrimaha soomaaliya waxaad adigu leedahay waalidiinta haddii aysan caruurta markaa daryeelin waxay geli karaan ama ay ka mid noqon karaan dagaalada laakiin waxaa jira in fara badan oo caruurta soomaalida oo da-doodu aad u yartahay oo ay aabahood iyo weliba waalidiintoodii hooyadii aabihiiba amase dadkii kale u dhowaa ay ku geeriyoodeen dagaaladii sokeeye aysanna sidoo kale haysanin dad xanaaneeya ama qaraabadii ka mid ama u dhow taasina ay keentay inay noqdaan caruur markaa sida ay warbixintu leedahay seexda wadooyinka amase aanba lahayn dad daryeela taasina ay si fudud ay ugu fududeysay inay ka qayb qaataan dagaalada haddii lacag la yiraahdo intaas baana la siinayaa dagaalka ka qayb qaata sidee marka looga hortegi karaa kuwa iyagu markaa ka faa'iidaysanaya ilmaha yaryarka ee dhibaataysan ee aan lahayn cid xanaanaysa saaxiib ilmaha horta waa loo hortegi karaa haddii waxbarasho fiican loo helo ama maadi ama diini wax walbo ahaato ilmaha si fiicana loo hortegi lahaa laakiin waddanka saa ogtahay waxbarasho fiican ma lahan dowlad fiican oo ilmaha meel ku og ma lahan waalidiintiina way iska danyar yihiin waxaa laga yaabaa wiilka ama wiilka dhallinyarada hadduu gurigooda wuxuu rabo ka waayo waxaa laga yaabaa inuu u malaynayo inuu banaanka helay banaanka hadduu aadana maxaalaay sida iyaalka kulisa waxaas uu noqonaa waayahay ugu dambayntii cabdifitaax waxaan jeclaa iyadoo aan ogahay dawdayaal fara badan sidii toddobaadkan bay sheegeen inay barnaamijka jecel yihiin inay ka qayb qaataan oo aan jeclaa inaan fursad siiyo ugu dambayntii cabdifitaax waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo marka ay timaado xagga dhibaatooyinka aanu ka hadalnay sidee looga bixi karaa si fikrada aynu aruurino khaasatan dhallinyarada soomaalida oo adigu kamid tahay iminka maxay tahay fariintaada ku wajahan ama ha ahaato maamulada jira ama ha ahaato dadka soomaalida guud ahaan ama waalidiinta si caruurta looga badbaadiyo inaan loogu isticmaalin ama aysan ka qaybgelin dagaalada ka soconaya dalka hooyo saaxiib ani fikir ahaanteeda waxaan dhihi lahaa dhallinyarada soomaaliyeed oo jeebka wax ku haya waxaan dhihi lahaa in la sameeyo hay-ad aruurisa ilmaha meel walba ay joogaan oo hanaanaysa iskuul ama dugsi u furta oo hanaano fiican u samaysa waayahaytaas haddii lawaayana ilmaha si fudood ay u geli karaan waayahay cabdifitaax oo jooga waddanka mozambiq islamarkaana ay tahay markiisi ugu horreysa barnaamijkeena kulana wax kororsi nagala qayb qaato waan kaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee fariimihiisa iyo fikradihiisa ku wajahan mawduuceena caawa aad buu mahadsan yahay iyadoon jecla doodaasha inaan xasuusino haddii ay beedmo toddobaadkan waa amase fikradaha kala gedisan barnaamijka aynu kusoo qaadanayna ee ku saabsan iyadoo weliba caawa aan kaga hadlayno haddii aad iminka nagu soo biirtay dhibaatooyinka khaasatan lagu hayo ama loo geysto dhallinyarada soomaalida khaasatan kuwa yaryarka ay da-doodu yartahay ay ka aan haynana aan jeclahay qeybaha dhexe inta dambena barnaamijka inaanu la wadaagno fariimaha iyo weliba warbixino laga qoray sida ilmaha caruurta soomaalida loogu isticmaalo dagaalada inay ka qayb galaan waxaan jeclaa bal markaana qadadka xiga inaan fursad siino iyadoo qeyb toose barnaamijkana xagga twitterka iyo skype-ka aad fariimeyna iyo fikradiina aad noogu soo gudbi kartiin haddii abiidmo bal markaana waxaan jeclahay qadka xiga halow asalaamu calaykum
halo salaamu calaykum wayahay qadkaas uu soo socdaa baa la leeyahay iyadoo la leeyahay qadad fara badan ayaa caawa iminka qadka ku jira oo iyagu guud ahaan doonaya inay ka qayb qaataan barnaamijkeena waxaa naga xasuusinaya sidoo kale inaanu kuga hayno muuqaallo ka hadlaya ama tusinaya waanu jecelna daadasha inuu la wadaagno ilmo yaryar oo soomaaliya oo markaa dhibaatooyinkii iyo guud ahaan dhibaatada dalka jirta iyo dagaaladii kale gidisnaa loo isticmaalay balse intaanan u gudbin qadka xiga halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum walaalo wayahay qadkaas wuxuu leeyahay uu ka go-ayadoan ogahay dawadeel fara badan inay jecel yihin caawa inay nagala qayb qaataan waxaa sidoo kale muuqaalada ka mid ahaan doona qaybaha dambena barnaamijka ku daawan doontiin haddii eebeedmo muuqaal ka mid a maadaama aynu nirin waxaanu jecelnaa inuu dhiirigelino dhallinyarada soomaalida khaasatan kuwa wanaagga wada waxaynu caawaynii haynaa muuqaal gabar soomaaliyeed oo ka mid a gabdhaha soomaalida ku nool waddankan ingiriiska ku guulaysatay abaalmarin ka mid a abaalmarinada la siiyo dadka iyagu waxbarashada ku wanaagsan oo ay noo suurta gashay inaynu waraysi la yeelano qaar ka midana waraysigaasaanu jecelnahay ama qaybaha ugu muhiimsan iyo fariimaheeda ku wajahan bulshada soomaalida inaynu caawa kusoo qaadano barnaamijkeena waxaan ogahay sidoo kale xagga skype-ka iyo twitter-ka in caawa iraada facebook iyo twitter-ka fariimo fara badanna loogu qorayo oo dadka qaarkood ay leeyihiin nooma suurta gelayso inaan skype kala qaadano aynuan kala qayb qaadano cabdilaahi wuxuu leeyahay waxaan joogaa magaalada ta london waana daawada ka mid a daawadayaasha ku xiran alaba xagga twitter-kana fariimihiisa kusoo gudbiya cabdilaahi haddaad daawanaysa fariintaad wana soo gaartay wuxuu leeyahay dhammaan qabqablayaasha iyo guud ahaan intay ka qayb qaadata buu leeyahy dagaaladiisa kaiyo soomaaliya waa in la keenaa oo sidau u arkay cabdilaahi oo london jooga in la keeno maxkamad si ay weliba lagula xisaabtan buu leeyahay caruurtii ay geliyeen dagaalada iyo weliba dembiga ay ka galeen dalka oo cabdilaahi jooga london fikirkiisa ee qaska xigana bal markaan halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum walaalo walaalo fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtay cabdiqaadir daawadii ka horeeyay si wanaagsan baynu u maqleynay waxaa laga yaabaa dhankaaga inay tahay inkastoo aanan ogeyn laga yaaba inay hawadana tahay laakiin cabdiqaadir haddii aadna maqashid cabdiqaadir oo kamid a daawadayaasha isagoo barnaamijka ku xiran islamarkaana jooga magaalada hargeysa run ahaantiina internetkiisu si wanaagsan u caawiyo in lagala qayb galo barnaamijka cabdiqaadir iminka waana maqashaan filaya waayo cabdiqaadir waxaan jeclahay iyadoo wadamada kala gedisan ee caalamka ilaa iyo 16 wadan iyo weliba jabhada kala gedisan ee dunida ay laga qoray warbixin ay qaramada midoobe soo saartay oo ka hadlaysay sida ilmaha yararka ama ilmaha caruurta ee soomaalida ay ka mid yihiin ee loo isticmaala dagaalada maxaa isleedahay waa looga bixi karaa dhibaatooyinkan jira mar kale igu soo celi sicidow waayahay waxaan filayaa iminka inaad maqashid waxaan jeclahay iyadoo aan oga dawadaal fara badan qadkiina joogaan cabdiqaadir sidee looga bixi karaa caawa mawduuceena anagoo kaga hadlayna dhibaatooyinka caruurta soomaalida ama guud ahaan ilmaha yararka ee wadamada kala gedisan ee dunida marka la fiiriyo ee loo isticmaalo inay ka qayb qaataan dagaalada dunida ka soconaya ee da-doodu ay yartahay weliba sidee looga bixi karaa wallaahi sicido kawasto yani buuq yaroo muusig aad moodaa inuu jiro inuu xaggeena yahay inuu xaggaag yahayna waxaan kaa codsan lahaynaa xaqiijisaan waxbaa furan waayahay waxaanu jecelnahay cabdiqaadir oo jooga magaalada hargeysa run ahaantiina aynu ismaqli la-nahay in aan idhaahdo cabdiqaadir naga raallaho waxaanu jecelnahay intaas inaynu kaga gudubno iyadoo qadka qadadku ay yihiin run ahaantii kuwa aan si saa'ida laysku maqli karin waxaan jeclahay xagga farsamada in ay caawa iyaguna dadaalayaan run ahaantii oan kaga mahadcelinaya dadaalka dheer ee muujiyeen balse qadadka qaarkood ay noo suurtageli leedahay codkooda inaynu maqalno xagga twitter-ka fariimaha qaarkood ee toddobaadkan qaarkood waxaa ka mid ahaa maxamuud waxa uu joogaa magaalada mumbai ee waddanka india waxa uuna leeyahay daawadayaasha ku xiran barnaamijka ayaan ka mid ahay run ahaantiina aad baan ugu farxay inaad toddobaadkan kusoo qaadanaysiin buu yidhi mawduuc xiise leh oo dadku badan aysan ka hadlin oo siduu isagu arko uu leeyahay waa muhiim in dhallinyarada soomaalida khaasatan caruurta qoryaha loo isticmaalo la joojiyo wuxuu leeyahay waa in la helo goobo waxbarasho laguna xanaaneeyo oo uu leeyahay meelahaas haddii la helo waa laga bixi karaa aad buu mahadsan yahay adiga guud ahaanna inta joogta magaalada mumbai ee barnaamijka ku xiran waynu na salaameynaa waayahay bal markaana qadadka xiga iyo caawa barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya kulina wax kawararsi ayaan jecelahay inaan u gudbo halo asalaamu calaykum halo waayahay bal markaana aynu ku yara nasanno iyadoon ogahay qadad fara badan in ay jiraan oo caawa hawadu ay run ahaantii noo suurtageli leedahay mawduucyadan ay kala gedisan yihiin qadkan aynu tijaabino halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid walaal waxaan joogaa magacaygu waa mawliid khaliif ahmed waxaan joogaa dalka germany waa mawliid oo jooga waddanka jarmalka mawliid sidee lagu yahay jarmalka khaasatan adiga iyo dhinaca aad ka joogtidba wallaahi waa lagu fiican yahay intaan ka warqabo balse waxaa jirta arrintan ayaamahan la hadalhayo oo ah dhallinyaradan sida xun loogu dilayo dalka south africa
waayahay waanu rajaynaynaa in ay soomaalidu noqdaan kuwa ka baxa dhibaatooyinka lagu hayo guud ahaan caalamka meel walba ay ka joogaan. Waxaan jecelahay mawduuceena caawa haddaan usoo laabto mawlid, sidee u aragtaa ilmaha yararka ee soomaalida khaasatan dagaalada loo isticmaalayo da-doodu aada u yartahay, sideese looga bixi karaa dhibaatadu samaxay tahay? wallahi waxaan dhihi lahaa horta waxaa looga bixi karaa arrimahaas ayadoo maxay ahaydee oo kolley waxaa ka mas-uul odayaasha ay ka mas-uulaan dhihi karaa. waan gartay. Marka waxaan leedahay odayaasha iyadoo odayaasha qaarkood ay leeyihiin waalidiinta, waalidiinta markay yihahdaan ay ka wadaan hooyadii aabihii, marka adigu waxaa leedahay hooyooyinku kuma jiraan dhinacaas? maya kolley waalid ma jiro ilmihiisa inuu qor u dhiibo ama uu dagaal ku dhinto ama waalid aabayaasha xataa kama raalli aha, balse waxaa ka mas-uula odayaasha maxay ahaydee qabiilka u adeegsanaya ama maxay ahaydee u adeegsanaya maxayde ama inay qori qaataan ama ilmahana ma garan karaan maxay ahaydee riska kaga imaan kara ama maxay ahaydee waxyaabaha khatarta ka imaan kara ayaga ma garan karaan soo maaha. waya si marka qaarkood waxaa fariimo kala gedisanaya toddobaadkan noo soo dhacay, qaarkood ay leeyihiin ilmaha lama aha ee dadka ay sida adigu leedahay dadka qabaa-ilada ama waxyaabaha gooniga iyagu danahooda garxaneed u isticmaalaya. Marka usoo laabto dhibaatooyinka ilmaha lagu dhigayo keliya aan ahayn, laakiin ma isleedahay dadka soomaalidu waxay u baahan yihiin inay markaa isku yimaadaan ay ama abuuraan goobo lagu xanaanayo caruurta? Ma isleedahay fariimaha qaarkood ay lahayn waa in la helo meelo lagu xanaanayo? si wanaagsan ilmahaas aaga baa laga hortegi karaa marka haddii la helo waxbarasho, loo helo meel lagu xanaaneeyo lagu helo oo maxay ahaydee teeda kalena saas ognahay labiylabaatan sano ayaan dagaal ku jirna ma garatay. waan gartay. ugu dambeyntii iyadoo anuga dawdaal fara badan inaan jeclahay qadka inaan siiyo, waxaan jeclahay fariintaada ugu dambeysa adigoo dawdayaal fara badan oo caalamka daawanay laga yaabay inay tahay fariin run ahaantii wax ka bedesha caalamka amase dunidaynu ku noolnahay ama dadki wax u kordhisa, maxay tahay fariintaada ku wajahan si looga baxo dhibaatooyinkan lagu hayo ilmaha yararka? aniga fariinteeda horta ku wajahan aan u diray maxay ahaydee kolley dhalinyarta ma garanayaan ayaga maxay ahaydee riski ka imaan kara ama waxyaabaha khatarta ka imaan karta, balse waxaa ka mas-uula dadka qabiilka u adeegsanaya ama qoryaha u dhiibaya oo maxay ahaydee dagaaladaas ku qasbaya inay galaan. dhalinyartana ma garan karaan riski ka imaan kara, balse odayaashoo iska daaya waayahay. mawlid aad iyo aad u mahadsan tahay. waa mawlid oo jooga waddanka jarmalka kana mid a dawdayaasha aalaba ku xiran barnaamijkeena kulina wax kurusoo aan kaga mahadcelinayaa sida wanaagsan oo barnaamijku nagala qayb qaatay iyadoo anuga dawdayaal fara badan qadka inay ku jiraan xagga skype-ka ayaan haddana waxaan jeclahay qaar ka mid a toddobaadkan fariimihiina soo gaaray ee qoraalada fara badnaa inaan qaar ka mid aan soo qaato. waxaa weeyaan xanaan waxa ay joogtaa inkastoo ay ka mid tahay dawdayaasha aadka iyo aadka ugu xiran barnaamijkeena, waxay joogtaa xanaan magaalada washington ee waddanka maraykanka, waxayna leedahay qaramada midoobe waxyaabaha ay kasoo saartay qoraalada weyn oo aragnay, laakiin ayaga ayaa ka midabay leedahay qolooyinka qoryaha iyo dhibka iskugu dhiibay. waa sida u aragtee qolooyinka isdagaalay ama dadka isdagaala ee soomaaliya ayaga ayaana dhibka iyo dadka international community ama beesha caalamka bay leedahay ayaa dhibka nagu wada. waa xanaan oo joogta magaalada washington ee waddanka maraykanka. way ku mahadsan tahay, qof walibana xaq ayuu leeyahay fikirkiisa. waxaan jeclaa bal markaana qaar ka mid a fariimaha kala gedisan ee caawa barnaamijka in aynu u gudubno qadka xiga. halow, asalaamu calaykum. halo, asalaamu calaykum. waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. walaala fadl, magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid? walaal waa maxamed muuse oo jooga waddanka sacuudi carabiya, maxamed muuse magaalada jidda. waayahay magaalada jidda ee waddanka sacuudiga. maxamed, sidee lagu yahay khaasatan dhankaad adigu ka joogta jidda iyo weliba qoyskii iyo familki iyo qaraabada iyo asxaabta sidee yihiin? wallahi qoyskeena waa fiican yihiin, qaraabada kulli waa fiican yihiin, alxamdulillah wax dhibaa ma jiro. waayahay aad baa umahadsan tahay maxamed. waxaan jeclahay mawduuceena inaan usoo laabto, sidee ayaad waxaad joogtaa waddanka sacuudiga, fariimaha iyo fikradaha kala gedisan ee caalamka magaalada hargeysa iyo jarmalka iyo jadda iyo mozambiq ayaa ilaa iminka qadka noo suurta gashay. waxaan jeclahay in aad marka koowaad noo sheegtay sidaad u aragtid ilmaha yararka ee soomaalida ee qoryaha loo dhiibay ee dagaalada la gelinayo ee da-dooduna aadkee u yartahay. waayahay daawadahaas waxaa u muuddaa maxamed soo jooda magaalada jadda iminka hadduu qad ku jiro. maxamed, ma joogtaa weli? waana ka xunahay dhaqdhaqaaq fara badan buu sameynayaa sideena loo sheegayo, iyadoo taasina aysan suurtagelinin in aynu hawada ku sii dayno. maxamed, maxamed haddii aad iminka joogto mana maqashaa? waayahay maxamed, waxaan jeclahay markii ugu dambeysay inaan fursad kuu siiyo. maxamed oo jooga magaalada jadda ee waddanka sacuudiga, maxamed weli ma nala joogtaa? waayahay waxaan leeyahay maxamed qadku ka go-ay. waxaanu jeclanaa dawadayaasha haddii ay inu suurto gasho barnaamijka inaad nagala qayb qaadataan, in aad fadlan dhaqdhaqaaq aad yareysaan iyadoo aan arki karno muuqaalada kala gedisan dawadayaal fara badan oo iyagu dhaqdhaqaaq sameynaya amase aan fadhin meelo iftiinka uu wanaagsan yahay, taasina ay keenayso in aynu kaa gudubno. waanu jecelnahay dawadayaasha inaanu xasuusino qadka waa muhiim in aad fadhisid meel iftiin leh. qadka xiga, aan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. halo, asalaamu calaykum. calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. walaala fadla, magacaaga iyo weliba magaaladaad joogtid? waayahay halo, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله عيدكم الله يعادي هذا كم غلاء ولا وياي ودك كيف جوكتها فضلا يولي بمجعة ألقوا علي الحين جوكا ودك النرويج بنجوكا هذا أحمد عمر محمود عدك يا قادي جو جابن واحد جوكتها ودك النرويج فضلا مجعة يجي علي ايوه حلي هذا ولا قال احمد عمر محمد بالي هذا احمد عمر كان من ده داود ياشر نهانتي سيده وانا اكسن برنامج كان اوو خيران احمد ود ما حسنتا مركواد مركه لواد وحان جعل هي حاجه موضوع عين نحو قصارنا وقاصه فكرك اي كو وجهان دباتوينك اي ولي ودبك لو هي علمها دادود اد كو يرتحي اي لو استعمال اما كقيب غلا دغالدا كوي هور حد اهان لهاين اما كو لا يابو ان ان ددك قاركود اي استعمالا عرورتا الى ان نوغما كينو انغي انت اسلامه ها ولا ارجع لي يعني ارتر ودك يعني وود مبرو وايه شعب بس سكرت اي ابو البرمه فانت قال وان قرتي ان وحا لو بخي كرا ان دايب يعني هيقول لي دهير باي وريان او شغان قرت يعني كتقطين كوميونتي او لهلو او يعني حد ما يرفع شغنا عيال يعني حنانا عيال صبيا ميل بار عيال مستانا كان اوتر بيا ما فهمت waye laakin ahmedo marka laga soo togo in la helo goobal lagu xanaaneeyo iyo in dadka qarkood ay sheegeen in dhibaatooyinka yihiin dadka waaweyn oo ilmaha isticmaalaya fikrada ay kala duwan marka laga soo togo iyo qarkood ay eedeenayaan qaramada midoobay ama beesha caalamka marka laga soo togo dhinacay kale ayaa isdhigi karta dhibaatooyinka way ka jirtaa marka ay tamaado isticmaalka ilmaha yararka in loo isticmaalo ama ay ka qayb qaataan dagaalada wallahi yaani walaal gali waxa loo isticmaalaa aan wal gacali yani ayaal kiirka waxa lagu hortay kara Soomaaliya yani haway dulbeenana wadulada hadda soo kacday waayo ordana aan ayaal kiirka waxa loo baahan yahay wal gacali horta waalidka dhalay inay gacan ay ku digaan ee waalidka intana yani oo ayaalkii oo waalidkoodii dad galiska ay ku tay aan waxa baahan yihiin yani aan qofkii Soomaaliyeed ah oo xuquuqta oo yaani aan anta ku dhigo waayay jiraana yaani iskuulo iyo yaani wax waan garta sifaan baan ku faan waxa leedahay la garab qabto waayay ahmed oo jooga waddanka Norway kana mid daawadaash aad kugu xir barnaamijkan waa kaga mahad celinayadoon ogaa daawadal farbadan qadkii inay joogan xagga waraaqaha yar run ahaantii dubaadkan aad noo soo daray ayaa aad sifaan noogu soo garan iraade waa magaalada Beijing ee waddanka China waxa jooga Salah wuxuu kamid daawadaash aad kugu xiran bu yiri barnaamijkan wax korro sirnaantina salaan guudi iyo baahda barnaamijku salaam ayaa duu mahadsan yahay Salah imi ka daawanay sid farriintaadoona soo gaartay wuxuuna leeyahay marka laga soo tago ilmaha la isticmaalayo waa inaynu ka hortagnaa dadka hubka iyo qoryaha soo gelinaya buu leeyahay gudaha dalka Soomaaliya oo iyagu ah kuwa dhibaatada keenaya sababtoo ah caruurta inta aan la gelin waa sida uu Saalax u arkay magaalada Beijing jooga ee waddanka China wuxuu leeyahay caruurtaas inta ay isla gelin dagaalada waa in marka hore dagaalku wuxuu lagu gelinay laga hortago ama qoryaha gudaha la aruriyo yaala gudaha Soomaaliya Saalax wuxuu sii watay qoraal dheer ayuu soo qoray runtiisa muhiimana u aragnay wuxuu leeyahay qoryaha Soomaaliya yaala gudaheeda iyo waliba dadka Soomaalida qoryaha ayaa badan ayuu leeyahay waa Salah oo jooga magaalada Beijing ee waddanka China waa fikirkiisa waa sidoo arkay in qoryuhu wuxuu leeyahay ay ka badan yihiin tir ahaan dadka Soomaalida waa qoryaha gudaha dalka Soomaaliya leh aad buu mahadsan yahay Salah way hayn daawadayaal far badan ayaa run ahaantii toddobaadkan fariimo kala gadisan oo soo qoray iyadoo fariimuhu ay kala gadisan yihiin qof walba xaq u leeyahay tiisa inuu dhiibto waxaan jecelahay inaan daawadaash kaga mahad celin run ahaantii sida wanaagsan ay fariimahooda noogu soo direen xagga Twitter-ka ayaa muddo daawadayaal far badan toddobaadkan inay run ahaantii fikradooda noogu soo direen hadii aad imika daawanaysid barnaamijka fariin aad jeceshayna noo soo dirtid qaybta hoose ee barnaamijka aad ka daawanaysid ayaa fariimaha iyo fikirkaaga noogu soo diri kartaa qadka xiga ayaan jecelahay bal markaan fursad inaan siiyo iyadaan ogahay inay caawa noo soo socdaan muqaalo kale gadisan waa muqaal ku saabsan qaar ka mid ah ilmaha Soomaalida oo qoryihii wata oo dhibaatadii ku jira oo sawiradaasna jecelnaa inaan la wadaagno iyo waliba muqaal kale oo dhirigelin ah oo aalaba sidaan hore in kugu sheegnaa jecelnaa inaan dhirigelino daawadayaasha iyadoo ay tahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Ingiriiska ku guuleysatay abaalmarin ka mid ah abaalmarinada la siiyo dadka ku wanaagsan waxbarashada si aynu u dhirigelino gudahaan dhalinyarada Soomaalida qadka xiga ayaan jecelnahay bal markaan inaan gudubno halo salaamu alaykum ali sheegay qadkaasna in uu soo socdo xagga farsamada runtii caaw oo aad iyo aad oo qadku u liito sida la ii sheegayo aan ka xumaay daawadaasha balbi caalamka joogaan oo jecelnahay daawadaal farabadan in aynu qadka gelino balse ilaahay imi ka sidaan arki karno aynu u jeedno in qadad farabadan ay suurta gelinayeen inay hawada soo galaan iyadoo toddobaad walba daawadaasha noo soo diraan fariimo kala gadisan oo qarkood aanan ay tahay oo kaga mahadcelinayna sida wanaagsan ee barnaamijka u jecel inay ka qayb qaataan bal waa hay qadka xiga ee caaw nasiib ku yeesho barnaamijka halo salaamu alaykum وعليكم السلام ورحمة الله. ولا الفضل ما جاء يقولي بمجال هذا موضوع كات جوكتي. إن أصحاب ومصطفى مجيء وسعيد شيخ وعمر وحنا جوا.
وايه سعيد حقي جوك تادو راليا انت هسبين ومقلني ميدو انو قنا عدكو انو عمقتكو لعيف يا عاوة ومضعيف يا هاي رادي ودن كا جوك تاما مقالة دا جوكتي يو مقالة روبيا جوكا كين يا لكن خطة وحجرة way hay wili ba saciido waxa joogta sida tir magaalada neer wadanka keenay wa kaga mahad celinaya aniga aan ogahay waqti dabeyna inii tahay hadii aadna maqashay saciido waxaan jecelahay inaad fikirkaaga ku wajahan xaga ilmaha yarka Soomaalida iyo mowduucna caawiyay dhalinyarada Soomaalida ee da'da yar ee waliba caruurta ee loo isticmaalo ama ka qayb qaata dagaalada adigoo aan tilmaamayna shakhsiyad waxaan jecelnahay sidii dibka guud ahaaneed ee dadkii dalka saameeyay sida looga bixi lahaa way hay saciid oo jooga magaalada Nairobi wadanka Kenya aad baan uga xumahay run ahaantiina aanu arki karno saciid in way tahay markii ugu horeysay ee nagala qayb qaato barnaamijkeena kulan wax korsiyada todobaadada ugu dambeysay gudaha geeska Afrika ay ka dhex muuqdeen barnaamijkeena in todobaadadii horena la oran jiray Yurub ayaa ku badan laakiin todobaadadii ugu dambeysay waxaan wada barnaamijkeena run ahaantii aad nagala qayb qaateen dadweyne fara badan oo ku kulan magaalooyin kala gedisan oo ku yaala gudaha geeska Afrika way hay barnaamijka hadda imi kan ugu soo biirtay waa mowduuc aanu kaga hadlayno dhalinyarada Soomaalida iyadoo qasatan ay jiraan warbixin ay qaramada midoobay ka qortay wadamo kale gedisan oo adduunka ku kala yaala oo iyagu marka ilmaha oo isticmaala iyagu da'dooda qaarkood ay yartaa 15 sano ama 18 sano ay ka yartaa inay ka qayb qaataan dagaalada gudahaan ka soconaya wadamadaas ay joogan iyadoo wadanka Soomaaliya uu ka mid yahay wadamada ilmaha ama aruurta aanu jecelnahay qaarkood muqaalada in la wadaagno loo isticmaalo dagaaladaas way hay qadka xiga ayaan jecelahay fursada inaan siiyo halo salaam aleekum walaal fadla magacaaga iyo waliba magaalada ama wadanka joogtid way hay maryan waxaan jecelahay si fiican inaa kamerada isku aadisid sida xaga farsamada la iga sheegayo maryan xagee joogtaa wadanka ama magaalada wadanka norway ay joogtaa miya tiri way hay wa maryan oo joogta wadanka norway maryan ay waan filayaa inaan la socotid mowduucna caawa ee aan kaga hadleyno sidii looga hortagi lahaa ama loo badbaadin lahaa dhalinyarada Soomaalida qasatan kuwa da'da yar inaysan ka qayb qaadanin ama aanba loo isticmaalin ka qaybgalka dagaalada si wanaagsan fikirkaaga maryan waxa fiican tahay in dadku away ilmaha saqiirada loo dhiibo hubka waan gartay dagaalada inta ilmuhu dhaqay wadan ma saqiir yar u dhiibay waxaana way hay qayb ka mid ah ayaan hadalkaaga maqleynaa Maryan oo joogta wadanka Norway waxaan jecelahay mar labaad fursad inaan ku siiyo Maryan iyadoo run ahaantiina ay caawa qadadku ay aad u liitaan oo kaliya aysan ahayn hawada u liidato aad u liidato waynu maqalnay inaad tiri qayb ka mid ah hadaladaadu ay ka mid tahay in Ilaahay ugu bariyeysid ama aad u duceynaysid gudaha dadka Soomaaliyeed iyo sidii looga hortagi lahaa laakiin iminka waxaan jecelahay mar labaad inaan fursad ku siiyo miyadna maqashaa Maryan ay codkaya wax ku jiraan leeda waxaa laga yaabaa hadaladaada qaarkood inaanu maqalno bal adoo soo koobaya anigoo og qadadku inay buuxaan fikirkaaga hor u gal marka waxa leedahay odayaasha ayaa iyagu ah kuwa caruurta yaryarka ah u dhigay ayaga sababta iyo qaar ka mid ah dowladaha Soomaali oo suuday Soomaalida qab qayba marka ku shay waayay Maryan oo joogta Norway aad iyo aad baad u mahadsan tahay qof walba xaq u leeyahay farintiisa ama fikirkiisa ku wajahan barnaamijkeena waana Maryan oo joogta Norway daawadaha iminka qadka ka baxay ayna fikirkeeda ku soo koobtay inay inta ugu muhiimsan waa sida hadalku u dhigtay odayaasha ay yihiin kuwa ka dambeeya in ay ilmaha ama caruurta yaryarka u isticmaalaan ama ay ka qayb qaataan xagga dagaalada bal markaan waxaan jecelahay xagga muuqaalada daawadayaasha inaynu xasuusino muuqaalkan iminkan ku soo socda waa muuqaal si toos u qeexaya ama ka hadlaya run ahaantiina aynu dul saarnay hays qeyra oo Soomaalidu markay timaado xagga qabiilka iyo qabyaalada iyo isticmaalka iyo weliba iyadoo inta ugu fara badan ay ka hormariyaan ama inta la dhihi karaba fikradahooda ay kala gedisan yihiin qaranimada iyo qabyaaladii iyo sida dalku u burburay aynu soo koobnay aynu jecelnahay in muuqaaladaas aad aragteen ilmo yaryar oo Soomaaliya oo qoryihii wata qoryaha ay markaa wataan ay run ahaantii yihiin kuwa jooga qaarkood gooba colaadeed ama goob xabad ay ku socoto qaarkoodna yihiin kuwa jooga meelo guri ah aanu jecelnahayna daawadayaasha meel walba caalamka joogaan inay nala daawadaan waa muuqaalkan ee daawasha wacan Oh,
waa muuqaalkii aad aragteen ee ku saabsanaa markay timaado xagga dhibaatooyinka iyo caruurta wadata qoryaha ay guud ahaan dalkii qaarkoodna ay joogeen goobo colaadeed, qaarkoodna ay joogeen guryo. Ama sidaad arki karteen, waxaana ku xigay muuqaal kale oo aad arkayseen gabadha soomaaliyeed oona jecelnahay qeybaha dambe ee gabagabada barnaamijkeena ku soo qaadano, kamida gabdhaha soomaalida ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, oona jecelnahay caawa inaynu si guud ahaaneed aynu u dhiirigelino. Waana abaalmarin ay ku guuleysatay oo ay markaa ka heshay aynu ku heshay indhahana xagga waxbarashada, dadka waxbarashada ku wanaagsan ama horumarka ka gaara la siiyo. Ayna jecelnahay qeybaha dambe inta barnaamij ka dhiman inaynu ku soo qaadano. Bal markaan aan u soo laabano dawadeel fara badan oo xagga muuqaalada marka laga soo tago fariimahooda noo soo diraya toddobaadkan oo dhan, run ahaantiina xagga Twitterka iyo Facebooka qeyb toose barnaamijka ka daawanaysa aad ka arki kartiin ay noo soo dirayeen. Waa Maxamuud wuxuu leeyahay, run ahaanti barnaamijkan wax korsi aad baan uga helay qaasatan fikirka ah, inkastoo dawadeel fara badan ay noo soo gudbiyeen fariimahooda, ay mahadsan yihiin fikirka ah inaynu fikradaheena ka dibino waxyaabaha xasaasiga ee ka jira gudaha ama dibadda dalka Soomaaliya ee la saabsan ama ku saabsan buu leeyahay dhallinyarada Soomaalida. wuxuu leeyahay, caawa arintan qaasatan aad bay nafsadayda iyo noloshayda ugu dhowdahay Maxamuud. Siduu yiri, ayuun leeyahay afar qof oo qaar ka mid a qaraabo ay yihiin oo caruur Soomaaliyeed ayaan garanayaa oo ku dhintay dhowaanahan gudaha Soomaaliya iyadoo loo isticmaalay dagaaladii ka jiray gudaha Soomaaliya. Maxamuud run ahaantiina erayadiisa ahaayeen erayo aada u fara badan oo qeexaya sida uu markaa uga xun yahay. Intaas ayaan jeclaa waraaqdaada inaan kusoo koobo Maxamuud, inkastoo aada sheegin meesha aada joogtid, laakiin Maxamuud wuxuu leeyay ilaa iyo iminka afar caruur ah oo da-dood aada u yar tahay oo aan garanayo ayaa dhowaanahan ku dhintay buu leeyahay gudaha dalka Soomaaliya oo ka qeyb qaatay ama loo isticmaalay dagaalada. ilaahay ha wada naxariisto. waxaana jecelnaa bal markaana in qaar ka mid a daawadayaasha aynu xasuusino haddii fariimaha iyo fikradaha aad jeceshiina noo soo dirteen, qaarkood ay toddobaadyadan oo dhan fariimaha noo soo dirayeen, waxaanu jecelnahay in aanaynu xasuusino mar waliba in fariimaha ay aad u badan yihiin. waraaqaha qaarkoodna ay canaan ahaayeen inu canaananayaan. haddii fadlan aan la gaarin in waraaqdaadii la aqriyo, waxaanu kaa codsanaynaa in aad annagina na sugtid maadaama waraaqahana soo gaaray ay yihiin run ahaanti waraaqo aad iyo aada u fara badan oo kumanaan kun oo Soomaaliya oo caalamka meelo kale gedisan jooga ay daawadaan barnaamijka gudahaan bahda barnaamijka. iyo anaguba waxaan ka codsanaynaa in fadlan naloo dulqaato inta waraaqaha aynu jecelna qof walba inaynu sida loo soo kala horreeyey oo xaq ah aynu u aqrino. dadka qaarkoodna run ahaanti dabeecaduu kala gedisayeen, dadka qaarkood ay aada u xanaaqaan canaan iyo ay run ahaanti, laakiin taas waxaanu aragnaa inay tahay jacaylka aad u qabtid barnaamijka. daawadayaashana aan leenahay waad ku mahadsan tihiin, balse hana loo sii dulqaato. waana codsi ka imaanaya gudahaan bahda barnaamijka. oon jecelahay daawadayaasha meel bay joogaan inaynu ka codsano haddii ay beedno. weli waayahay qard ka xiga ee caawa nagala qeyb qaadanaya barnaamijkeena. halo, asalaamu calaykum. walaalaa fadla, magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid? waa cabduqaadir. waana ka xunnahay markii hore qadka ayaa inaga go-ay, iyadoo sida aad tiriba qadadku ay caawa run ahaantii ay aada u liitaan. waan kaa raali gelinaynaa mita iminka mana maqashaa cabduqaadir? run ahaantii hawada ayaa aada u xun, keligaana ma aha, ilaa iyo iminka daawadayaal afar gaaraya ayay caawa noo suurtageli la-dahay in codadkooda aynu si qeexan u maqalno ama aynu si fiican u maqalno. aan ka xumahay taa, laakiin iminka mana maqashaa cabduqaadir? waayahay, aada u mahadsan tahay cabduqaadir oo jooga magaalada Hargeysa. iminkana si toosa ugu jira, aan ogahay weliba waqti dambe inuu tahay in kaga mahad celinaya sida wanaagsan oo barnaamijka alaba nagala qeyb qaato. cabduqaadir, oo mawduuceena caawa wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan ilaa iyo 16 waddan oo caalamka iyo jabhada kale jiro dunida ayaa waxaa laga qoray qoraallo kala gedisan, iyadoo qoraallada qaarkood ay qoreen qaramada midoobay isla markaana ay sheegayaan in caruurta da-doodu ay ka yartaa 15 sano ilaa 18 sano ee ka qeyb qaadanaya ama loo isticmaala dagaalada ay dhibaato weyn ku keentay. marka sidee looga gudbi karaa ilmaha yararka ee dhibaatooyinka ama qoryaha loo dhiibay ee dagaalada ka qeyb qaadanaya? wallaahi sicid oo khayr allah ku siiyo. caawa waxaan leeyahay, dowladda
qadir oo jooga magaalada hargeysa cabduqaadir aad iyo aad baan uga xumahay ilaa iminka codkaaga waynu maqli la'nahay waxayna tahay intaas inaan kaga gudbo iyadoo run ahaantii qaladka adigu dhankaaga ahayn ay tahay xagga hawada ilaa ay caawana daawadayaal afar oo aad adigu ka mid tahay ee noo suurtageli weysay codkooda oo fasiixa inaanu maqalno waana kaga mahadcelinaya run ahaantii sida wanaagsan ee aad qadka ugu soo laabatay waan jecelahay run ahaantii intaas inaan kaga gudbo oan sidoo kalena rajaynayno sida aad alaabo barnaamijkeena ugu xirantay inaad nagala qayb qaadato barnaamijyada soo socda haddii ee beedmo waxaan naga xasuusina toddobaadka soo socda barnaamijkeena kulina wax kororsa haddii ee beedmo inuu noqon doono toddobaadkii su-aalaha iyo jawaabaha oo su-aalaha kala gedisan haddii aalad xagga aqoonta guud iyo sayniska iyo cilmiga iyo fanka iyo sugaanta ama aqoonta guud aynu kusoo qaadanayna haddii ee beedmo daawadaasha meel bay caalamka joogaan ay nagala qayb qaadan doonaan haddii ee beedmo waxaan sidoo kale toddobaadkaas xusaynaa haddii ay bino toddobaadkaas iyadoo jiraan su-aalo iyo fariimo kala gedisan oo la xiriira xagga abaalmarinada aada ugu faraxsannahay in abaalmarinadii ay gaareen qaar ka mid a daawadayaashayna ku guuleystay oo toddobaadkan nala soo xiriiray laba ka mid ah oo run ahaantii waqti dheer aan ugu qaadatay inaynu gaarsiino magaalooyinkii iyo wadamada ay joogeen oon aada ugu faraxsannahay toddobaadka soo socdana aad arki doontiin muuqaalada dadka ku guuleystay abaalmarinadeenna bilaha ee barnaamijkeena kulanay wax kororsi qaar fara badan ayaa jira iyaguna ay abaalmarinada usii socdaanaysa gaarin oan jecelnahay markay gaaraan inaan hawada inii soo marsiino bal markaana qadka ugu dambeeya caawa nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena kulan wax kororsi iyadoon ogahay muuqaalkii dhiirigelinta ee toddobaadka inuu soo socdo qadka ugu dambeeya ayaan jecelahay fursada inaan siiyo halo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaala fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid waa cabdinaasir maxamed xuseen oo jooga waddanka griiga waa cabdinaasir oo jooga waddanka griiga cabdinaasir sidee lagu yahay run ahaantiin waan kaga mahadcelinaa sida wanaagsan barnaamijka ugu xiran tahay intwaayahay aad baa umahadsantaha cabdinaasir mawduuca waxaa taa daawadihii ugu dambeeyay nagala qayb qaadanaya mawduuc haddaan usoo laabto fikirkaaga fariintaada amase xalku muxuu ku jiraa sida looga bixi karo in dhallinyarada soomaalida ama caruurta yar ee soomaalida ay ka qayb qaataan ama loo isticmaalo dagaalada ka socda ama ka soconayay dalkii soomaaliya waxaasdhihi karaa marka hore in ay dadka lawacyi geliyo waxaa loo sheegay in ma caruurt meel isku keeno dowladda hanoqoto hanoqoto waalidiinta inay xiska saaraan in caruurtooda inayna waxka loo adeegsan sida inahayd mucaaradaha dowladaha in waxka loo adeegsan marka markasta cunugeeda gacanta ku dhigato waxbarashadii isku dadaasho waxnaiskadhamaanmaya waya marka marka laga soo tago xagga waxyaabaha tiri waa laga yaabaa in laga baxo laakiin fariintaada ku wajahan bulshada soomaaliyeed caalamka meel walba jooga caawd iminka ku daawanaya maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee ku socota daawadayaasha meel walba caalamka joogaan waayahay cabdinaasir waxaan jeclahay fariintaada ugu dambeysa ee ku wajahan daawadayaasha meel walba caalamka joogaan in aad u gudbisid ee ku saabsan khaasatan xalku wuxuu uu ku jiro mawduuceena caawa khaasatan caruurta yararka ee soomaalida ee qoryaha loodadkaka aaminsan inaa ku shaqaystaan inaubaaa in waxska dhaafaan caruurtan caruurtooda caruurta soomaaliyeed ana waxa ubaaqaa dadka ummada soomaaliyeed inaa waalidiintooda ilmada gacanta ku dhegsadaan ay qabsadaan aynu qofna ugu tegin aynu qofna udhiibin aynu qofna kagadan ay qofkaxadna ka wadan taas baan warka kusoo gabgabayaha waayahay cabdinaasir oo jooga griiga aad iyo aad baad u mahadsan tahay kana mid a daawadayaasha alaaba barnaamijkeena kulin wax kororsa ku xiran oo ahna daawadihii iminka ugu dambeeyay iyadoo aan ogahay waqtiga runaantii inuu iga sii gabagaboobayo sidoo kalena ay xusid mudan tahay in caawa daawadayaasha meel walba caalamka joogaan haddii aysan kuu suurtagelin qadka inaad nagala qayb qaadatid waana kaaga mahadcelinaynaa waanu jecelna haddii barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid xagga fariimaha haddii fariintaadi aad la aqrin sidoo kale waxaanu jecelnahay barnaamijyada soo socda in aanu soo qaadana fariimihiina meel walbaad caalamka joogtiin waxaa sidoo kale naga raali gelina meel walba caalamka joogtid iyadoo codadku run ahaantii aad u xumaayeen qadadka xagga hawada aynu jecelnahay daawadayaashii caawa qadadku ay ka go-een meel walba caalamka joogtiin ama aynu ismaqli weynay waad naga raali ahaanaysiin guud ahaan bahda barnaamijka waynu ka raali gelinaynaa waxaanu soo gaarnay xaggii muuqaalkii dhiirigelinta iyadoo muuqaalkaana caawa sidoo kale barnaamijka sidaan hore aan kugu sheegno aan kuga hayno ay yahay muuqaal dhiirigelina oo ku saabsan gabar soomaaliyeed oo la yiraahdo faatuma yaxye oo ku guuleysatay abaalmarinta ay bixiso hay-adda nice awards u k oo ah urur ama hay-ad dhiirigelisa ama abaalmarinada siisa dadka ku wanaagsan ama ku horumarsan xagga waxbarashada haddaba sanadkan ayaa waxaa ku guuleystay faatima yaxye oo ah gabar soomaaliyeed oo ku nool magaalada bristol ee koonfur galbeed ee dalkan ingiriiska waxayna faatima markii ay ku guuleysatay abaalmarinta ay ka qaaday ama tartan ahaan dadkii la xulay waxaa tartankaas kula jiray faatima ilaa iyo 1500 oo qof oo ka kala yimid waddamo kala gedisan oo dunida haddaba nasiib wanaag faatima yaxye oo ah gabar soomaaliyeed ayaa ku guuleysatay waxayna ay ku guuleysatay abaalmarintaas aanu jecelna daawadayaasha meel walba joogan inay yihahdaan marka hore maasha allah marka labaadna aynu irinaano xambalyo waxaanu ka codsannay faatima
inaan su-aalo wax ka weydiino si aynu ugu dhiirigelino maadaama barnaamijkeena kulan wax korsu yahay mid aynu jecelnaha dhallinyarada meel walba caalamka joogaan inaynu ku dhiirigelino waana ay naga aqbashay waanu kaga mahad celinay iminkana kaga mahad celinayno ee daawashan wacan waa mahadsanta maxamed run ahaanta way jirtaa inaan helay awoodkaas aadaan ugu farxay run ahaantii waxa maaragtay niis awood ay mar walba ka shaqeeyaan ama ay maaragtay ay jecel yihiinba waxay tahay inay waxbarashada markay ku timaado ay kor u qaadaan tirakoobka yacni wuxuu ah 1,500 qofood finalina inaan noqdo qofkii maaragtay ku guuleystana horta way i farxad gelinaysaa abaalmarinta waxaa bixiyo niis awood UK la dhahaa waa urur sembereba u taagan maaragtay horumarinta waxbarashada maaragtay ama jecelba dadka markaas aday ku firfircoon ama niyadaba uhaa inay niyada usii dhisaan maaragtay si waxbarashadooda ay wax heer fiican kaga gaaraan kafaadab ahaan wallahi waxaan dhihi lahaa waxbarashada waa maaragtay shay qaaliya in lagu dadaalo in maaragtay aan u firfircoonaano sidii markaas yacni qof la dhasha male wixii horta waxay ku bilaadaa base hoose qofkiiyaas dhisa dan markaas maxay toolay ishii qofkaas yacni uu waxbarashada adiga uu ka gaari karaa meeshuu rabo marka hadday noqoto adiga dhinaca maaragtay ganacsiga ama dhakhtarnimo ama macalinimo whatever base qofka uu markaas interest garaynayo inuu horta hoos intuu kasoo bilaabo uu targetna u leeyahy maaragtay targetkiisa la yimaado way hay aad iyo aad u mahadsan tahay Fatima Yaxye kana mid ah run ahaantii dadka soomaalida aynu jecelnahay meel walba caalamka joogtid haddii aad tahay qof wax ku guuleystay aba amaalmarin helay waynu jecelnahay muuqaallo inaynu kaa helno ama aynu ku wareysanno si aynu ugu dhiirigelino guud ahaan daawadayaasha khaasatan dhallinyarada soomaalida Fatima waxay ku nooshahay magaalada Bristol ee koonfur galbeed waddankan Ingiriiska waynu ku mahadsantaa sida nooga aqbashay fariinteeduna ahayd in waxbarashada run ahaanta ay tahay wax qaaliyana ku dhiirigelinaysa inay dadku dadaalaan waa baaxada barnaamijka iyo guud ahaan TV-ga waxaanu leenahay Fatima waad mahadsan tahay daawadayaasha kale iyaguna sidaan hore u sheegay hadday jiraan abaalmarino fadlan nala soo xiriira qaybta hoose barnaamijka aad ka arki kartid waa xagga twitterkeena ama facebookeena iyo skypekaba caalamka meesha ka joogtiin muuqaallo waa noo soo diri kartid dhiirigelina si aynu ula wadaagno daawadayaasha intooda kale barnaamijkeena caawa haddii aad iminka nagu soo birtay oo ah iminka gabagabadiisii oona kaga hadlaynay dhibaatooyinka khaasatan dhallinyarada soomaalida iyo weliba caruurta oo da-doodu qaarkood ka yartahay 15 sano qaarkoodna ay ka yartahay 18 sano loo isticmaalo ama ka qayb qaata dagaalada sokeeye iyo kuwii horey uga jiray ee dalka soomaaliya ayuu ahaa mawduuc aynu kaga hadlayno iyadoo fariimaha iyo fikrada fara badan oo qoraallaan aynana soo gaarin oon jecelnahay daawadaasha meel bay joogaan inaynu kaga mahad celinno xagga farsamada caawa waxaan si hagar la-aaneed u wada fadhiya runaantii guud ahaan farsamo yaqaaniinta oo hogaaminaya caawa cabdirashiid maxamed nuur cabdirashiid hashka islamarkaana ah wariye waxaa sidoo kale joogay cali naaji iyo weliba maxamed cabduqaadir biibay waxaa sidoo kale studiahana la jooga waa soo saaraha barnaamijka cabdixaafid maxamuud jaamac iyo weliba madaxa farsamo yaqaanada TV-ga cabdalla cumar madiir guud ahaan baaxada barnaamijka looma kala harin waynu ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay mar walba gacanta nooga siiyaan in la hirgeliyo barnaamijkan xagga daadiinta waxaynii fadhiya anigu ah maxamed saciid saxaaf guud ahaan baaxada barnaamijka isku duuban waxaynu kaga tegaynaa tan iyo sabtida soo socota haddii ay beedmo sidaa iyo nabadgelyo